وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا واجي بريبا أو بحلقا وراب شو واجي بريبا أو بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيسا وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسود واد أردي حسابتي مدد حسابت هاي كلاسكي فوم تريقها ايات كلاسو عطين برنامجكي برادو برادة دشوغة تي في قران كيراري هرغيسا ليسن كاني لبادو وحن سو قادنا وحن كو جيرنا لايتيك جيومتري ماركا وحن سو قادنا هاو تو فايند ذا اند ذا لينجس اوف ا لاين بيتوين تو بوينتس وحا كلو ان سو ارغنا سيدي لو باري مخو ها انترنال ديفيجن كي مانتو وحن نيغ دونا اكسترنال ديفيجن او ليسن 3 لكن انتنا بلابن اكسترنال ديفيجن كام ليسن 3 وحن قادنينا هل سؤاله او ليسن كاني هورا انو كو كبينو ريفيو كويشن انو بخيناي سؤالنا وحينا لدي find the coordinates of the point C of x y وحلينا قدوني point لينا هذا C of x y by x تدي y ديد اللي قدوني that defines the line segment joining the two points A 1.7 and B 6.-3 link اسكحي ليا لبدا point أيه وقايبينيسا برتن كودي وقايبينيسا معناها وحوين internal division way as long as the ratio is positive هذه الشيء ده بوسطيف تهي وحوين لين نسيء وحشيك س internal division مركا واحد لين نقدون يا point كا وقايبين يا line كلا بدن نسكحه ليا الشيء ده مركا سؤالين هو example page كقطع الله page كا 174 بوجين form 3 قابل كقطع الله سؤالين هو example هذا بواحد نخش قاين ان internal division form اللي هي ضد حصتان internal division كا point كا اجست اللي راو ان اجست ده واحد لجوه لشيء ratio da koobaad oo lagu dhuftay x coordinate ka labaad plus ratio da labaad oo lagu dhuftay x coordinate ka point ka labaad and koobaad sorry waxa loo qaybin jiray isku geynta labada ratio r1 divided by r2 marka waxaynu haysanaa x1 iyo x2 waa given oo point ka a da la yiraahdo x tiisa ayaa ah x1 point ka b da la yiraahdo x tiisa sigiskiina waxa weeyaan x2 labada number ee ratio-da ee la nisiye kore waa r1 ka dambana wuxuu noqonayaa r2 let us substitute x t waxay noqon doontaa marka r1 waxa la nisiye 2 x coordinate ka point ka b dii wuxuu noqonayaa 6 oo ah x2 balas ratio-da 2 ga waxa la nisiye 3 waxaana ku dhufanaynaa x1 oo ah point kore ee da ah x t soo 1 ah divided by isku geynta 2 iyo 3 ga 2 plus 3 halka markaynu marayno waxaan isku dhufanaynaa 2 iyo 6 ka waa 12 x equals 2 times 6 waa 12 3 times 1 waa 3 2 iyo 3 ga markaan isku geyno waa 5 marka x coordinate ka sidoo waxay noqonaysaa 15 ka yimi 12 3 loo geeyay oo loo qaybiyay 5 dibna waxaynu soo baxay 3 kaasi waa x coordinate ki y coordinate ku waxa lagu helaa baa leenugu yiri ratio-da koobaad r1 lagu dhuftay y2 marka r ta iyo y da la isku dhufanayo way kala number duwan yihiin log r2 lagu dhuftay y1 divided by r1 plus r2 iyadana aynu ku bedelna marka values-ka leena siiyay ratio-da koobaad nambarka koobaad ee ratio-da waa 2 y2 macneedu waxa weeyaan point-ka dambe y-diisa la yiraahdo y2 oo waa minus 3 labada number ee ratio-da ah ka hore waxa weeyaan r1 ka dambana waa r2 marka r2 waa 3 y1 waa labada point ee layna siiyay la qaybinaya ka hore y-diisa waa 7 divided by isku geynta labada number
y دي واحد لقتها 2 times minus 3 و minus 6 3 times 7 نوا كوبي لباتن وحنو قيبين النمرك 5 هذا نسيم بالكالكوليشن كسمينا minus 6 بلس كوبي لباتن وحويشان يطبعا divided by 5 y دي يدنا وحي نصب بحي 3 therefore the coordinates of the point C of x y وحي نقونا إسا x دي و 3 y دي نوا 3 point كن وحويان وحي divides internally the line joining between A and B in the ratio 2 to 3 وانتا قران كرنا إنا internal تايين كالي معنى وحوين point كالي A دي هدينو هايسنو 1 إيا 7 B دينا هدينو هايسنو وحوين محوها 6 إيا minus 3 C داني نوصب حدا واينا كوتها لما يلدح دا عمركا وفير سأقس C دي وا 3 وحي كبادان تاي 1 كا A دا وحينا كيرتاي 6 كا مركا وحو نقون إيا سامير ee waxa noqonaya internal division marka point keenni waa c of xy waa 3,3 halkaas inuu ka soo dhaafi doono marka maanta waxaan leeyahay external division of a line segment external division of a line segment habada marka waxaan leeyahay waxa weey review question bay ahayd bal hadda baa inuu eegna marka ka soo qaad waxaad haysatay line segment la yiraahdo a iyo b labada point line ka isku xidhiyadaysatay أول هرة مركا إيدا كسو قادين إلاد هاي X1 إيا Y1 إيدا كوردينيتس كيد بحوية X1 إيا وحي لاد هاي Y1 بيدا كوردينيتس كيد وحي نوبحينا إنا إيادانا X2 كوما Y2 أول هرة مركا إنترنال ديفيشن كدوني إنا بوينت كوحوها in between A and B لكن إمكا بوينت كا إنو دوران إنا واي external وإن إكستنشن ما إنو كسامين إنا either beyond b or before c ama xaq before a ama eeda xaqeed hore ama xaq dambe a b da kasoo qad dash line ka waxaan uga jeedaa let e inay tahay point ku yaala markeenu line keenina extension ka ku sameeyney oo e ba la yiraahdaa waa x, y waa kala doonayo coordinates kiisa divide this line externally marka line kan point kan wuxuu qaybinaya externally buu qaybinaya e du marka waa outside dibadde ku taala dash ka waxaan isticmaalaya linkani leenistiyo kuba jirto marka hadaba waxaanu sameeyneena bal triangles inagoo isticmaalayna waxaanu cartesian coordinate keenay bay noogu jiraayee eeda x teedii waa haystay waa x1 b then x teedii waa x2 kasoo qaad horizontal change ka eeda iyo b da u dhaxeeya aan sorry aan kasoo qaaday eeda iyo idan koreynaya eeda iyo ida horizontal change ka u dhaxeeya wuxuu noqonaya idu waxay leedahay x p adana waxay leedahay x1 marka difference kaasi waxa weeyaan x laga jaray x1 waayo waxa weyn x ta ida ayaa weyn oo yada soo horeynaysa marka waxa kale inuu baahanay inay neegnay yadana halkan waxa weeyaan y da b da x teedu meeshaas ay la beegantahay waa maxay change ka u dhaxeeya a da iyo b du a da iyo e du sorry yadana waxay noqonaysaa x laga jaray x2 ratio of point can e di ay u qaybinaysa ab externally ay noo bixina r1 ratio r2 laakiin in this case r2 is bigger than r and r sorry r1 is bigger than r2 marka waxa badan r1 ta r1 tu waxa weeyaan from a to e ba r1 la yiraahdo marka from a to e bay no r1 u la baxayna x2 iyo y2 marka r1 teen waxa weey ratio-da nambarkeena koobaad waxa weey inta u dhaxeysa a ilaa e ba r1 la yiraahda r2 waa inta u dhaxeysa a iyo b da e iyo b da sorry e da iyo b da ayaa la yiraahdaa iyadana ratio-da nambarkeeda labaad weey laba triangle bayna haysanaa aynu u bixino meeshana iska halkan ku u meeshana aynu r u bixino two similar triangles bayna haysanaa mid waxa weeyaan triangle ka weyn ee la yiraahdo a e q triangle a e q is similar to triangle kan smaller ka oo la yiraahdo b e s halka ay noo bixinaa dayna doona b e s b e s bay noo bixinaa marka ko letters ka buug ku qorin hadii ka duwan macna ma laha process kun baa muhiim ah marka waxaan labada triangle bayna haysanaa oo la yiraahdo a e q oo ka weyn ah iyo b e s oo ka yara xagga sare ah marka hadaba waxa weyn horizontal changes kiiban haysanaa waa maxay vertical change ku vertical changes ku waxa weeyaan b da iyo e da change ka y da ay dhacay waxa weeyii y
minus y2 buu noqonayaa marka y waa coordinate ka e da way e da iyo a da change ka y da ah ee u dhaxeeya waxa weeyaan y laga jaray y2 y laga jaray y2 marka y2 da waxa la isoorayaan y1 ta waxa la a da ayaa leh hadaba inagu ka faa'iideysana similarities ki waxaanu ka bilaabaynaa ratio-da koobaad oo a ilaa e ah waa r1 divided by formula dibin doonaa inaan soo proof kareyno divided by r2 oo inta u dhaxaysa b da iyo e da waxay leegtahay aq waa horizontal change-ka aq waxa weeyaan a ilaa e change-keeda divided by ps oo change-ka horizontal change-ka b da iyo e da waxay sii leegaanaysaa eq waa vertical change-ka from a to e divided by es oo ah vertical change-ka b da iyo muxuu ahaa e da haddaynu isticmaalno x iyo y r1 divided by r2 waa ratio-dii layna siiyo waa given aq horizontal change-keenu wuxuu ahaa x minus x1 bs waxa weeyaan inta yara u dhexaysa b ilaa e horizontally marka iyadana waxaan u bixiyay x minus x2 eq waa vertical change-ka waa y change-ka from a to e iyadana waxaa la yidhaaha y minus y1 es waxa weeyaan vertical change-ka b da iyo e da oo aynu u bixinay iyadana y minus y2 inagoo haddaba halkan ka faa'iideysanayna sida aynu uga shaqayn jirnay fractionska mar waxaynu isticmaali doonaa ratio-da labada number hore aynu qaadanayna labada qaybado hore si aynu egasta u helno marna waxaynu isticmaalaynaa ratio-da iyo y iska dibidna waxaynu soo la soo bixi doonaa y coordinate-ka point-ka e da aynu markaa kusii yar socono haddii aan laydhaah way tan waa external division markaa waxaa la baadhayaa e da ayaa la doonayaa coordinateskeeda aynu soo qaadanaa r1 t r2 da ee qaybta hore r1 divided by r2 waxay leegtahay baa laynagu yidhi x minus x2 divided by sorry x minus x1 divided by x minus x2 let's cross multiply markaa waxaynu baadhaynaa waxa weeyaan xta keliya cross multiplication haddaynu samayno waxaynu helaynaa waxa weeye r2 x minus r2 x1 waa qaybtaa weeye ayaa waxay noo leegaanaysaa r1 times x minus r1 times x2 marka waxaynu dhinac isku keenaynaa wixii wata x wixii watana dhinac baynu marinaynaa x keliya wixii watanu dhinac isku soo marinaynaa marka waxa weeyaan r2 x xagga waxaynu keenaynaa marka r1 tiyo xta minus r1 x dhinaca kale waxaynu geynaynaa waxa weeyaan minus r1 x baa qaybtani noogu harsan xagga waxay noo tegaysaa waxa weeyaan blus r2 x1 blus r2 x1 baa yaanoo imanaysa halka marka aynu dibadda uga saarno x marka x haddaynu dibadda uga saarno waxaynu helaynaa waxa weeyaan r2 minus r1 xaggii kale waynu sii dhaafinaynaa oo waxa weeyaan negativekaasi aynu u qarino waxaynu odhan karnaa r2 times x1 minus r1 times x labada dhinac waxaynu u qaybinaynaa markaa qaybtaas r2 minus r1 x coordinate-ka point-keeni external division-ka wuxuu noqonayaa r2 x1 minus r1 x divided by r2 minus r1 marka x coordinate-ka waxaa lagu helayaa ratio-da nambarka labaad oo lagu dhuftay x1 taa minus ratio-da nambarka koobaad oo lagu dhuftay x sorry taasi waxay ahayd x2 yaan qaldamin taasi waxay ahayd x2 waynu ku dhufanay muxuu ahaa x2 divided by labada difference-ka labada ratio marka waxay kaga duwan tahay tani internal division-kii halkani balas bay ahaan jirtay laakiin tani waxay noqonaysaa minus bay noqonaysaa external division-ka minus y-duna waxay noqon doontaa iyaduna r2 halkii x1 tahaydunbaa y1 noqonaysaa r1 halkii y2 dahaydunbaa ubay noo noqonaysaa x2 ahaydunbaa y2 noqonaysaa divided by r2 minus r1 marka foormuladii baynu soo drive garaynay oo waxay noo muhiima un inaynu isticmaali karno labadan foormulo labada nambar
point kan external division kasameeyay inaan soo saari karno ba muhiim ah marka waxaan isku day doonaa hadii la hayo hadayda ayaa buuga raaci doona waxa weyn page 173 bay ku taala proofta formuladani marka idinku akhris badan sameeyo dibadna deedka heli doona hadii la hayo macluumaad inta ka badan laakiin imika ila halkan waxaan isku dayno inaan bal hada sameyno sida inuu soo proof garan lahayn point kaas coordinates kisa example bin leeg doona hadii la hayo example iska ayaanu bilaabnaa buu goobayn isticmaalinaa marka form 4 ka sorry form 3 ga marka page ka buu example kan imika noogu yaala wuxuu noqon doona page 174 marka example ka inuu dhinaca ku qoran hadii la yiraahdo example kan wuxuu ina leeyahay waxa la ino qoray fine the coordinates of the point p of x y d of x y d of x y I hate that divide is the line that divide is the line joining the two points a minus 2 and minus 1 and point B which is 3 minus 4 in the ratio marka la inooma sheegin inuu point kan external u qayb yahay in internal division yahay laakiin balu fiirsan ratio in the ratio minus 8 to 3 this negative sign indicates external division minus ka sign na tusay marka external division hadhow markii noo isticmaalayna shaqada uma baahnin inoo qorno muxuu ahaayeen minus 8 iyo minus 3 laakiin waxaan isticmaali karnaa number iska uun negative kan inuu wuxuu noo sheegay inuu point kaasi u yahay point kaasi externally it defines the line joining a and b internal division laakiin waa positive hadii laakiin la inoo oran lahayd divide is externally oo external la qoro lama raacinayo minus ta minus ta lama raacinayo mar hadii la sheego external ama internal calaamad la raacin maayo laakiin hadii la qoro un ratio-da on la soo raacin inay tahay external iyo internal division inay tahay minus taas waxay sheegaysaa marka it is external division way waxa la inasiyay bay noqonayna iyo wixii la inaga doonayo marka horta point baa la inaga doonaya la yiraahdo d of x y solution ka point kaas laga doonayo coordinates keda point ka ad ah waxa lagu qoray waxa weeyaan minus 2 iyo minus 1 point ka kale b da ana waxa la ino qoray 3 iyo minus 4 ratio da la inasiyay waxa weeyaan minus 8 to 3 macnuhu waxa weeyaan tani waa r1 tanina waxa weeyaan r2 eeda xteedu waa x1 ydeeduna waa y1 pointka bda la yidhaahdaa waxay leedahay x2 iyo y2 waxaa laynaga doonayaa xy aynu xasuusanno formuladii external divisionka x waxay noqonaysaa r2 lagu dhuftay x1 marka haddaad r2 qaatay x1 baad raacinaysaa haddaad r1 qaatayna waa inay xtoodu raacdo minus weyle waa external division r1 waxaynu ku dhufanaynaa x2 laakiin laguma dhufanayo x1 divided by r2 minus r1 r2 minus r1 marka xaggan orderkay u qoran yihiin waa sidaan u kala horreysaynoon haddaan odhan lahaa r1 x2 minus r2 x2 xaggan waxay noqon lahayd r1 minus r2 bay noqon lahayd waa aynu ku bedelna marka valueskeena x2 waxay noqon doontaa haddii la yidhaahdo ratio 2 waa 3 x1 baynu ku dhufanaynaa oo waxay noo tahay minus 2 r1 waa 8 marka calaamada maynaan isticmaalin waayo waxa weyn waa external division minus 2 formuladii noogu jirtay times x2 baynu ku dhufanaynaa oo 3 divided by r2 waa 3 minus 8 3 minus 8 laakiin buugga waxaa qoran 8 minus 3 oo waxa la koreysiiyey
markeen proof ta sameeyneenay baa laga yaabaa sida inuu soo saarnay inay tii ka duwan tahay laakiin macna ma laha r1 x2 baa horeeya minus r2 x2 way isku number baynu heli doonaa marka x2 waxay noo soo baxaysaa 3 times minus 2 waa minus 6 8 times 4 na waxa weeyaan 24 minus divided by 3 minus 8 waa minus 5 xd waxay noo soo baxday labada sare waa minus 6 iyo minus 24 waa minus 30 divided by minus 5 laba minus goes to positive therefore the x coordinate from d waxay noqonaysaa 6 iyadana yd baa inoo hadhay marka yd waxay noqon doontaa haddii la yiraahdo r2 waxaan raacinaynaa y1 ilaa external division waa minus laakiin internal hadday noqon lahayd plus bay noqonaysaa halka dhexe minus r1 iyo y2 divided by r2 minus r1 aynu ku bedelna markaa yd waxay noqonaysaa r2 waa todoba waa 3 y1tu waxa weyaan pointkeenna hore ydiisa waa minus 1 r1 waa 8ka y2 waxay noo tahay minus 4 divided by 3 minus 8 way y equals 3 times minus 1 waa minus 3 minus 8 iyo minus 4 waxay noo soo baxayaa waxa weyaan plus 32 divided by 3 minus 8 oo inoo noqonaysa minus 5 yd waxay noqonaysaa minus 3 plus 32 waa 29 buugga laakiin waa minus 29 hoosta ayaa positive minus 5 laakiin waxaan haysanay imika 29 minus 5 29 haddaynu minus 5 u qaybino waxay noo soo baxaysa minus dabeedna waxay noqonaysaa minus 5.8 bay noqonaysaa minus 5.8 therefore the coordinates of the point d waxay noo noqonaysaa d of x y xd waxa weeyaan 6 ydna waxa weeyaan minus 5.8 bay noqonaysaa baylaanu fiirsano 6kani eeda xteedu minus 2 ba ahayd bduna 3 ba ahayd 6kani marka labadooba dibadda uga baxsayda waa external wey waa external division bay noqonaysaa minus 1 iyo minus 4 iyo minus 5.8 minus 5.8kan wuxuu ka durugsan yahay xagga dibadda ayuu ka sixiga muxuu aha minus 4ka marka waxaynu isticmaalnay waxa weyaan external division waxay inoo soo baxay 6 minus 5.8 baa inoo soo baxay way kaasi waa exambalkii buugga inoogu qornaa warmoon example baynu haddii la yidhaahdo ku dari doona marka xabadaasi buugga kuma qorna inagunba haddii la yidhaahdo qoranaynaa way waxaa laynoo qoray find the coordinates marka waxaynu doonnaa imika inaynu kusoo dhex darno bal external division maga kelmaddaynu kusoo daraynaa waxaa layna weydiiyey waxa wey find the coordinates of the point which divides the line segment joining the points 2, minus 5 and minus 3, minus 2 externally. The divide is externally in the ratio4 to 3 marka waxaa laynaga doonayaa this is external division pointka u qaybiya marka externally linka isku xidhaya labadan point iyo reshiyadii baa layna siiyey markaa waxaan ku hablayn garan doona formuladiina laakiin maxay inoo gifana waxaa layna siiyey pointka horeo la yidhaahdo 2, minus 5 tani waxa weeyaan x1 tan la socotana waxaa la yidhaha y1 pointka labaad waa minus 3 iyo minus 2 xabadda hore waxa weeyaan x2 ta dambena waxa weeye y2 4 to 3 marka la ysiiyo r1 iyo waxaan haystaa r2 external divisionka waxaa lagu heli jiray x coordinateka waxaan idhi waxa weeyaan r2 haddaynu ku bilowno x1 baynu raacinaynaa minus r1 iyo x2
divided by and yes divided by r2 minus r1 aan ku bedelna marka values ki r2 waxaanu haysana 3 x1 waa point kore x2 waa 2 waxa kale inuu haysana waxa weeyaan r1 waxay notay 4 x2 baan raacinaa waa minus 3 divided by labadii number baynu kala jarinaa waa 3 minus 4 sidee u kala horeeyaan baynu qaadanay imika 3 times 6 2 waa 6 minus times minus waa plus 4 times waxa weeyaan hadii la haydaado waa 12 divided by 3 minus 4 oo minus 1 labada sir hadii isku geyno waxa weeyaan 18 marka 18 divided by minus 1 x coordinate ki waxay noo soo baxay minus 18 waxay noo haray y coordinate ki marka waxaan idiga tagayaa idinka koob la garay doona formulada baan idin qorayaa waxaan soo saaraysan y coordinate ka point kaas idinka raaci doona r2 y1 minus r1 times y2 divided by r2 minus r1 waxaad haystaan marka ratio-da r1 waa haysataan y1 iyo y2 waa haysataan waad ku bedelaysaan hadii la haydaa dibinda waxaad heli doontaan value-ga point-ka aan x2 ma soo saaray anigu idinka ayaa soo saari doona hadii la haydaa wayda waa intaynu laysanka laysan ku xiga ka kulmayna hadii la haydaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندا معلنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندا معلنكا واجي بريبا أو بحلقا وراب شو واجي بريبا او بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس وهسنينو وابن مينو وروريقي مينو